ciidamada BSF ee Puntland ayaa dharka ay xidhaan maxabiista ku wareejiyay saraakiisha xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso, iyadoona sidoo kale uu goobjoog ka ahaa taliye ku-xigeenka ciidamada asluubta ee Puntland. Saraakiisha ciidamada BSF oo si rasmi ah agabkan ugu wareejiyay saraakiisha xabsiga ayaa sheegay inaysan noqon doonin toodii ugu horreysay ama ugu dambeysay, isla markaasna ay si dhow xabsiga ula shaqayn doonaan. Ma noqonayso marka u horeyso aanu ku wareejino ama keenno alaab nooca kana ama agab looga baahan yahay xabsiga, mana noqonayso markii u dambeysay xabsiga. Waxaan la leenahay xiriir dhow oo shaqo qadaamna ciidanka BSF. Shaqada wanaagsan waa inala qabtaan saraakiisha asluubta iyo ciidankooduna aad baan uga mahadcelinayaa. Agabkanna waxaa bixiyey agaasimaha guud ee ciidanka BSF jenaraal Maxamuud Cismaan. Mana aha wixii u horreeyay uu xabsiga ugu deeqo, mana noqonayso tixii ugu dambeeyey. Saraakiishu shaqadooda iyagoo ku filan oo haysta, waxaan oranaynaa saraakiishu in shaqada meesha laga yeelay si laba jibaaro. Maxabiista dharkeedu waa kan si laba jibaaro. Qofku intuu yimaado oo waardiye qabto inuu gurigiisa ku caraabo maaha, oo soo seexday meesha qof kasta uu yimaado inuu habeenkii waardiyaha ka yahay uu aroorti waagu ugu baryo. Taliye ku-xigeenka ciidamada asluubta ee Puntland iyo ku-xigeenka taliyaha xabsiga weyn ee Boosaaso ayaa ka mahadceliyey deeqdan dharka ah oo ay ugu talagaleen ciidamada BSF maxabiista lagu soo xiro xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso. Aad u mahadsan yihiin ciidanka BSF oo aad noola shaqeeya oo xabsiga garab iyo gaashaanba u ah. Waxay maanta noo keeneen oo kormeer shaqo iyago noogu yimi noo wadaan agabkii maxabiista, ay dharkii ayree ummadda kaga duwanaayeen oo lagu aqoonsanayay oo laba nooca oo loogu talagalay rumaan iyo xukmane. BSF maaha markii ugu horreysay wax keento xabsiga, wax badan bay keeneen, wax badanna waa keeni doonaan. Waana waxa weeye garabka iyo cududda xabsiga uu ku dhisan yahay. Hadda baanu ugu dhiirigelinaynaa, uguna hambalyaynaynaa ee loogu talagalay ku-talagalka maxabiista inay yuniform ahaan u gashadaan, oo loogu talagalay muxuu ahaayey rumaan iyo xukunba ay isugu jiraan. waxa weeyaan shaqada haddii laysla shaqaynayo qol oo barbar qabato waxba ma xumaadaan. Waa shaqo bilowa, waxaan rajaynaynaa inay soo kordhin doonaan haddii allayme sida ay sheegeen. Cabdiqani Boos, SBC Boosaaso. Anugusa waxaan isticmaalaa Samtel, isagu ma uu isticmaalo Samtel. Anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. Warmaahe run miya? Waa runtay. 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaho, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.